dhibaatooyinka labada aqal ee gudiga ka shaqeynayo nidaamkan ee maanta doodiisa ku jirno saxaafadda iyo howlwadeenada baarlamaanka dhammaan waad salaam assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaam kadib mudane guddoomiye waxaan u soo istaagay qodob yar oo aan rabay inaan ka hadlo dood inta badan xildhibaanada iga horreeya qaatay waxaan rabaa qodobka 14aad farqadiisa 7aad waxay caddaynaysaa doorashooyinka aqalka sare ee somalilan inay ka dhacayso magaalo madaxda muqdisho doorashooyinkii ka dhici jiray dalkan waagii hore way caddeedoo kuma cadda banaadir dadka degan ee banaadiriga meel lagu caddeeyey ma jirto marka waxaan rabaa asoo maasan guddoomiyaha guddiga sida uu caddeeyey somalilan inuu u caddeeyo gobolka banaadir dadka degan ee banaadiriga ee la yaqaano kuraastooda lagu dooran jiray gobolka banaadir inuu caddeeyo doorashada banaadiriga ee gobolka banaadir inay ka dhacayso magaalada muqdisho ee banaadir annaga wuxuu u sheegay reewaqooyiga iyo dadka laga tirada badan yahay dabcan dadka laga tirada badan yahay wuxuu ula jeedaa sidaan fahamkayga uu yahay point five point five wuxuu degaa soomaaliya oo dhan uu degaa meel walbuu degaa maxay aheeto laakiin magaaladan muqdisho point five oo dhan laguma dooran jirin doorashadoodana kama dhici jirin waxaan rabaa inuu guddiga caddeeyo kuna soo qeexo qoraaladiisa maxay aheeto banaadir doorashooyinka ka dhacaayo dadka banaadiriga ah deegaankooda in lagu soo caddeeyo adoo maasan guddoomiye waa maasantiin guddoomiye mudane guddoomiye waa maasanta